afar caruur ah oo 2 wiil iyo 2 gabdhood oo walaalo ah baa miro u doontay miyiga baa la yiri. inta ay maqnaayeen baa reerkoodii ka guuray meeshii ay degnaayeen. markii ay soo noqdeen baa reerkoodii ka waayeen meeshii. Fariido baa la oran jiray gabadha ugu weyn caruurta, waxayna ahayd gabar waxgarad ah, sidaas aaweed baa loogu bixiyay Fariido. raadkii reerka bay raaceen caruurtii, kadibna geyme cidla ah bay ka fogaadeen oo ay ka ambadeen. waxay socdaanba waxaa u muuqday aqal meel ku dhisan. say way ku soo lexdeen oo is yiraahdeen biyo iyo cuno weydiista reerahaas. dadqalatadii dhegdheer baa lahayd aqalkaas oo qabsatay caruurtii markay u yimaadeen ayaan daradooda. caruurtii dhowr beri wax ma cunin oo gaajo bay la weydaaween. dhegdheer cuno iyo biyo bay siisay caruurtii si ay u cayilaan, kadibna ay u qalato. maandhow orodoo xaabo ii soo gur, aan cuno idinku kariye bay dhegdheer ku tiri Fariido berigii dambe. eedo walaalkay weyn hay raaco oo hay weheliyo bay tiri Fariido. waayahay ee fogaanina soo dhaqsada bay tiri dhegdheer. markii Fariido iyo walaalkeedii weynaa tageen, bay wiilkii yaraa dhegta dhiigga u dartay oo beerkiisa karsatay. cadbeerkii ah bay dadqalatadii xoog ku cunsiisay gabadhii yareed, intii kalena iyadaa cuntay. gabadhii way garatay in waxa la cunsiiyey yahay beerkii walaalkeed. huuna beer walaal qaraaraa bay tiri iyadoo ooynaysa, kadibna gabadhii yareedna way qalatay. Fariido iyo walaalkeed sooma noqon ee way ka carareen dadqalatadii. midkoodba meel buu u cararay si aynan dhegdheer uga daba imaan oo u soo wada qabsan labadoodaba. Fariido iyo walaalkeed way kala lumeen oo iswaayeen. waxay orodaba Fariido waxaa ka hor yimid libaax dadqaad ah oo fadhiya wadaday ku cararaysay. Fariido geed dheer bay ka fooshay libaaxii. bahalkiina geedkii buu hoos fadhiistay si uu u qabsado oo u cuno markay ay soo degto. Fariido walaalkeed meel kasta wuu ka doonay, beryo badan buuna goobayay walaashiis. raadkeedii buu helay berigii dambe oo raacay, wuxuuna helay iyadoo geed saaran. libaaxiina hoos fadhiya. dab intuu shiday xaalad dab ah ku tuuray libaaxii, bahalkiina wuu tegay. Fariido sidaas baa walaalkeed ugu samata bixiyay libaaxii, oo reereen iyo farxad weyn ay mar labaad isku heleen walaalihii waayo badan kala maqnaa.
ما ليري خبروا أني قيل هانا إهوال هالمسيسنا مردمنا subaxii wiilkii ugaarsi buu aadi jiray walaashiisna waxay soo guri jirtay miraha galabtiina hilbihii walaalkeed keeno bay bisleen jirtay sidaas bay nabad iyo barwaaqo ugu noolaayeen dalkii fogaa ee ka shisheeyey buuraha waaweyn baa la yidhi